Amina Abdi Abdallah oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliland ayaa deeq biyo gaarsiisay kaamka barakacayaasha ee boos ee magaalada Burco ee gobolka Tawreer. Deeqdan biyaha oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaan kaamkaasi barakacayaasha ee gobolka Tawreer ayaa waxa ka hadlay Maxamed Cumar ayaa xukuma wakiil ahaa Amina Abdi Abdallah. Inantaasi waxay tidhi ii soo duceeya dadka muxsiniinta idinkaa u ducaynaya anigu ducada waxa ku kooban tahay ilaahay miisaadka xasanaadka u saaro beerka soo waraabisay ee baahan ee gaajoonaya ee haraaday waxay leeyihiin dhowr biyo goor biyo noogu dambaysay garan mayno anigu kuwan baan shalay qayladooda maqla u imo soo saantago gurigaasan soo galay shalay waa anima anigu oo inantaasi ii sheegta dadkan barakacayaasha ay ka faa'iidaystay deeqdaasi biyaha ayaa u mahadnaqaya Amina Cabdi Cabdallah Cabdalle iyo inanteeda oo Kanada jooga oo biyaha noo keenay Ilaahay waxaan uga baryayna wax wanaagsan wax wanaagsan baan Ilaahay uga baryayna waxay doonayso ayaa waxay maxaynta miraadka Ilaahay midigta bidix dhawaa ka gelin midigta bidix dhawaa Ilaahay ka gelin Ilaahay balaayada ha naga duwo tasamada Ilaahay ha naga duwo taarka Ilaahay ha naga duwo ta dhammaan ba Ilaahay ha naga duwo balaayada dhammaanteed ilaahay balaayada samada iyo balaayada arkaba ilaahay naga rin ilaahay cirka madar qeyr qaba waxay noqon siiyo ilaahay naxariis qeyr qaba ilaahay ka barin nimcaan nimcaan cagaar dhaan ilaahay ka barin naxariis qeyr qabta ilaahay ka barin nabadgelyo ilaahay ka barin waxa halka gaalada jooga dadka gaalada jooga ilaahay nabadgelyo ha siiyo Amina Cabdi Cabdalle iyo inanteeda aan u duceyna Kanada jooga ilaahay muraadkeeda ha qabiyo ilaahay dambigeeda ha dhaaf kii waalidkeena ilaahay ha dhaaf wixii islaamay imika meel jooga uga duceynaya gidligeen ba ilaahay inoo dambi dhaafo muraadada aynu leeyahayna ilaahay ayna kala siiyo kuwasan ee aynu doonayno ilaahay hayna siiyo iyadana mid ilaahay ha u aqbalo ducada ilaahay ha u aqbalo say u doonaysa ilaahay ha u siiyo say u doonaysa ilaahay ha u siiyo gaalada iyo muslimkaba ilaahay ha u sakhiyo halkay joogto caafimaad yar muraad ba ilaahay ku siiyo muraadkeedaan maxsilaayna ilaahay ha siiyo inaga maadigeediyo kii waalidkeena dhaafo dambigeeda iyo kii waalidkeena ilaahay ha dhaaf dambigeeda iyo kii waalidkeena ilaahay ha dhaaf dambigeeda iyo kii waalidkeena ha dhaaf muraadada ay leedahayna ilaahay ha u qumiyo Amina Cabdi Cabdalle Amina Cabdi Cabdallahi baan u ducaynaynaa Amina Cabdi Cabdalle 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 iyo inanteeda iyo inanteeda waan u ducaynaynaa haye ilaahay waxaan uga baryaynaa waxsan ilaahay waxaan uga baryaynaa waxsan muraadkay doonaysaba ilaahay midigta uga dhiib muraadkay doonaysa ilaahay midigta uga dhiib caafimaadna ilaahay ha siiyo nabadgelyo ilaahay ha siiyo jannada ilaahay ha geeyo halkay ka ciilan tahayba ilaahay ha ka ciirturo midig iyo bidixba ilaahay ha ka ciirturo Amina Cabdi Cabdalle Amina Cabdi Cabdalle iyo inanteeda ilaahay cisi iyo nuur iyo sharaf ha saaro gaalada ay la joogaana allaha u sakhiro muraadkoodan macsilahayn ilaahay bidixdiyo midigtaba ha uga diibo cimrigeeda allaha dheereeyo caafimaadka allaha u siyaadiyo awlaada allaha u barakeeyo risqa ilaahay waasaca uga dhigo bidixdiyo midigtaba ilaahay ha uga diibo ilaahay wax sanoo khayr qaba ha siiyo wixii ay masaakiinta hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba ay ku soo sadaqaystaana miisaanka xasanaadka allaha u saa